arrimaha dibadda Soomaaliland kulan kula yeeshay mas'uuliyiinta horka iyo wakiilka Soomaaliland oo fadhiya dalkaasi Sweden oo weheliyaan xildhibaan ka tirsan dalkaasi iyo xubno kale oo dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Soomaaliland intii kulankani socday ayaa laga wada hadlay habka ictiraaf raadinta Soomaaliland ugu horreyntiina waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyagoo xubnaha kala duwan ee ka socday dalkaasi Sweden ayaa tilmaamay qadiyada Soomaaliland iyo horumarka kala duwan ee ku talaabsatay waxaan idhaahdeen halkan waxaan ugu soo booqday wafdi ka socda dalka Sweden oo ka kooban safiirkeena Sweden Zakaria iyo xubin ka tirsan baarlamaanka Sweden Magnus iyo safiirka sharafeedka ee noo jooga Sweden Michael and Emmanuel oo ka socda heed samafala oo Sweden ay maalgeliso wadankana shaqo wanaagsan runtii ka haya waxay caawiyaan waxay naga caawiyaan xagga waxbarashada khaasatan waxbarashada dadka waxay noogu yimaadeen in xubinta ka tirsan baarlamaanka inuu wadanka uu yimaado in nala kulmo indha-indheeyo xaaladiisa siyaasadeed iyo xaaladda abaaraha iyo laftigeeda Sweden waa wadamada aad iyo aad inoo taageera inta badan lacagta waxay inoo soo mariyeen jabhada qurumaha ka dhexaysa hay-adaha samafalka laakiin mashaariic fara badan iyagu ay maal geliyeen baa wadanka ka socota waxaan jecelay fursadan inaan ka faa'iidaysanayo in halkan uga mahad celiyo dowladda Sweden iyo maxaan ilaahay dadka Swedenba gaar ahaan waxaan jecelay inaan halkan aad uga mahad celiyo maanta xubinta baarlamaanka halkan noogu tahay Magnus iyo Michael iyo wafdigiintiisa kaleba Minister, it's very important to me because I heard about the situation here in Somaliland. It's very important to me to go back to Sweden and tell the truth about the situation here. I think it's very, very important because many Swedes not know about Somaliland. They tell to me, Somalia? No, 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 Somaliland. What? So it's very, very, very important for me to tell my friend, my colleagues in the parliament in Sweden about the situation and the good land, this land, Somaliland is. اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسا